inta badan xayawaanka waraabuhu waa mid caan ku ah inaanu gafin xoolaha haddii uu cidlo ka helo, iyagoo dadkuna ay aaminsan yihiin sidaasi, balse waraabaha buurta jufa uu rey ma aha sidaasi. waxa weeye waraabuhu waa waraabe aad noolaysa inuu inuu haddii aan lagu roon yahay sida dadka oo kale caqli uu leeyahay. jaarkiisa wuu ka tegaya, wuxuu foofayaa idan waa loolo kolay, wuxuu raadsanayaa dhulka fog. buurta jufa uu rey oo dhacda galbeedka gobolka Gebile waxay caan ku tahay inay tahay xarunta waraabaha, iyadoo halkaasi waraabaha ku nooli aanu gebi ahaanba wax dhibaato ah u geysan xoolo dhaqatada ku hareereysan, iyagoo ay xooluhu daaqayaan iridda buurta iyo buurta guradeedaba, sida ay sheegeen bulshada deegaanku. waxay leedahay xawayaan ilaahay ku uumay oo u waraabo la yidhaa ayay leedahay. waraabahaasi dadka ku jaarka ah iyo xoolaha ku jaarkaa haba yaraatee waxyeelo uma geysto. waa waraabo dantiisa yaqaan, inuu afyaqaanaad moodaysaa oo sida dadka u afyaqaano, wixii agagaarka ee jaarkaa uu ka tegayaa wuxuu doonanayaa dhulka fog een u dhowey ayuu tegayaa. buurtu markaabu waxaa la yidhaha jufa uu reybaa magaceega la yidhaa. buurta jufa uu rey oo qiyaas ahaan 25 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Gebile, halka ay magaalada ugu jaalana ay u jirto in ka yar 10 kilomitir, ayaa ah buur leh aataar qadiimiya, islamarkaasina ay dalxiisayaal badani oo ka kala taga gobollada Soomaaliland buuqdaan xilliyada qaar. lagu rooyay haddeen imika dhinaca kale u wareegno godada, oo sidii aad moodo guryahoo kala in loo geli jiray ayaad arkaysaa. may fahamtaada dadka jaararka la yihiina meelaha haddii aan lagu rooyay noocaas socda waxbaabay ku xiraystaa waxyeelana umale waraabaha iyo dee wixii lamid ihi. marka waxa weeye meel adduunkii hore ku soo noolaan jiray inay tahay. sikriyo oo roob buurtan wadada u dhow, horta wadadan baa nin badan mari jiray dhowr jeer oo waan maray, laakiin nasiib wanaagoo maalintii ugu horreysay sikriyo aan halkan aan imaado, adigana waan kugula kulmay iyo sidoo kale dad kale oo ka dalxiisayaba, waa jawi aad u qurux badan, waa meel dalxiis aad iyo aad baan runta ugu faraxsanahay inaan kasoo halkan imaado. marar badan sawirradu maan doorta aad uga arki jiray oo cid kastoo runtaa ka timaada waxay ku dhashaa sawirro, maadaama ay tahay goob dalxiis. marka aad baan ku faraxsanahay inaan maanta aniguna ku dalxiisayaan ka mid noqday nasiibka u helay dadka ku dalxiisaya maanta. waxaa jirta dhir badan oo qurux badan baa buurta ku taal. markay buurtu sheeda ka muuqato, runtii quruxda halkan taallaa ma muuqato. buurta jufa waxa ay ku taallaa deegaan ahaan meel bannaan oo aan lahayn laf ama dhagax sida loo yaqaano. sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ay jufa caanka ku tahay ayaa waxay ka mid a, marka dhinaca galbeed loo baxo gobolka Gebile waxaad markaaba ku muuqanaya buurta jufa. sikiriye nuux ibraahim, CBA TV, gobolka Gebile. hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. tayo waa telesom.